ee caalamiga ayan helin, haddana waa maamul goonidiisa u taagan oo horumarkiisa iyo hawshiisa wata. Waana deegaan lagu tilmaamo inuu yahay deegaan nabadi ay ka jirto, halkaas oo ay ka jiraan asxaab ay ku loolanto siyaasadda Soomaaliland. Ayaa haddana maalmihii dambe waxaa soo baxay khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo qaramada midoobay, kaasoo ku aadanaa markii ay joojiyeen diyaaradaha qaramada midoobay ay leedahay in ay kasoo degaan garoomada ay leeyihiin Soomaaliland, iyagoo ku saleeyay markii hawada Soomaaliya oo ahayd 1990 ilaa iyo haatan mid laga maamulay dalka Nairobi, balse markii dambe dowladda Soomaaliya ee haatan jirta ay noqotay go'aankeedu mid lagu soo wareejiyo, taasoo ah midda Soomaaliland ay ka carootay oo ay rabtay iyaga iyo Soomaaliya in si siman ay hawada Soomaaliya ay u maamulaan. Haddaba arrintaasi waxay soo jiitantaba waxaa maalinkii maanta ahaa gaaray ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay ay u soo magacowday arrimaha Soomaaliya, kaas oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliland. Hase yeeshee, wararku sida ilaa iyo haatan ay sheegayaan inay isku afgaran waayeen waxyaabihii ay ka wada hadleen, loona sheegay in ayan xafiis ka furan doonin asaga iyo inta uu hoggaamiyo. Taas ayaa waxay noqotay mid mar kale qaramada midoobay iyo Soomaaliland arrintoodu in la hadalhayo ay keentay. Haddaba si amuurahaas aan wax badan aan uga ogaano iyo umuuro kale oo ku saabsan wargeyska hubaal oo albaabada loo xiray iyo siyaasadda gudaha ee Soomaaliland iyo midda Soomaaliya ku aadan iyo Soomaaliland, ayaa wareysi waxaanu la yeelanay guddoomiyaha xisbiga Ucud Faisal Cali Waraabe oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ugu horreyntii Faisal su-aasha aan weydiiyey ayaa waxay ahayd magaalada Hargeysa ee magaala madaxda Soomaaliland ee Hargeysa. Ugu horreyntii su-aasha aan weydiiyey ayaa waxay ahayd Faisal Cali Waraabe, qofka aan horey u tegin ama aan u arkin magaalada Hargeysa qaabkee baad sawir ahaan uga muujin lahayd? Waxaana uu ku jawaabay sida tan. Magaalo aad u qurux badan oo buura ka sabuura oo sida Switzerland oo kale ku xasuusinsa, oo hawow macaan oo hurdo macaan oo la yidhaaho Mississippi Corridor oo lagu gaajo oo waxaan dhilahaa dhulka barakeysanta afaad bay ku jirtaa marka u dusiyo Maka iyo Madiina iyo Hargeysa waa mid insha Allah intaasaan ku baahnaa alxamdulillah rabbi caalamiin. Waa gartay. Marka haddaan usoo noqono arrimaha gudaha ee Soomaaliland, xisbiga Ucud haddii aan la yiraahdo doorashooyinka soo socda, maxaad filaysaan? Doorashooyinka soo socda dee waxaan filnaa insha Allahu tacaala waxa weeye waa markii Ucud baasha waa meerto saddex xisbaal ahayn labadii hore way heleen, kana waxa weeye kii lagu degayey ee lagu horumariyey taafikeeni waa Ucud, waa markii labaad insha Allahu tacaala. Waa gartay. Maanta magaalada Hargeysa waxaa joogay ninka wakiilka ka ah xogayaha guud ee qaramada midoobay oo haddana magacooda loo bixiyey UNISOM oo arrimaha Soomaaliya. Wararkuse waxay sheegayaan in aan Soomaaliland iyo ergeygu ayan is afgaran, khilaafka maxaa dhaliyaad is leedahay? Soomaaliland iyo Soomaaliya markii nisha kiis ku darsamay waxa la baxay magacaya Somali Republic, iyagoo rajiyo waxay kasoo guulay Soomaaliya ana Soomaaliland baa kasoo guulay. Gacaan kuma ku dhasheena waxaa lagu daroon dimuqraadi baa lagu daray magaca laba badale. Hadda markii dowladdii Soomaali Republic burburtay ee dumaraadiga ahayd walaalkii magaceeda la soo noqotay Soomaaliya ana Soomaaliland baa lasoo noqonay. Horta anaga waxa Soomaaliya ku qorani annaga mama khuseeyo fasiliyeshinka UN-ka oo dhan waxa ku yaala in la ilaaliyo integrity-ga iyo midnimada Soomaaliya. Waa Soomaaliya Soomaaliland kuma jirto, magaca Soomaaliya waa Soomaaliya. Marka u soo noqon su-aashaanana ninkan diblomaatiga Nicholas Kay la yidhaaha
maadaama aad gudoomiye in muddaa aad raadinayseen in laydin aqoonsado idinka iyo golihii qaramada midoobayna halkaas haddaad kala istaagtaan, maxaad isleedahay wixii aad u ololeynayseen oo aad rabteen inay wax iska bedelaan sooma dhici karto? annaga waxay iska bedelay maji oo shambi manihin qaramada midoobayhi iyo magaalada saare maraykankiiyana waxa weeye subxaana watacala ilahay baa anagu markaana maxamed shaadar la dagaalamaynayba inta way jireen, intaba raali kama ahayn oo kii soomaaliya caawinayey aakasigtiinka u keenaan oo barti gajana diyaaradaha u keenay. subxaana watacaala ilaahaydiina badbaadiyey ee guushana siiyey ee nabadana siiyey ayaan ku xidhanay xasbuna allah adica wakiin bini aadam anagu kuma xidhan. Waa gartay. Marka qaramada midoobayna ayaan hore idinka iyo iyaga markii la yiri hawada waxaa lagu wareejinayaa bishan inay tahan umalaynayaa dhammaadkeeda Soomaaliya, waxaad sheegteen diyaaradaha inay soo fariisan doonin calaamada UN tale Somaliland, wax iska bedelay miyaa jira mase weli waa halkeedii? wasaaradaha khuseeya ilaa hadda ma ogi wax macluumaad oo intaa dheeraada ma qaabsan ma kama hadli karo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo wargeyska Hubaal oo hadda maxkamadii ay xirtay, hadda ka horna mulkiilihii wargeyskaas dhib loo geystay dhibtii oo aan dhammaan oo aan la xalin, haddana maxkamad ay xirtay. Xisbi ahaan idinka xaggee ka taagantiin arrinkaa isaga? waa gartay. Marka maadaama adigaba hadda saad sheegayso dimuqraadiyadda qayb ay ka tahay in saxaafaddu ay noqoto saxaafad xora walow wax walba ay xad ay leeyihiin, haddana idinka xisbi ahaan haddii idinkii saa la idiin galay saxaafaddiina saa loo galay dimuqraadiyadda Soomaaliland, marka sow calaamatu su-aal ma fuulayso? bay fuushay oo magaalada shacab ku fadhiya constitution-kii bay fuushay oo la isticmaaleen waxaasoo dhan waxyaala doono ka hadalno haddaan ilaa aan dowladdan kusoo xajino ee waddadii saxay kusoo noqotay ee Soomaaliya ku caalamaashay arrimahaasoo dhan waan taagannahay. Laakiin waxaan ka meelsannahay qaranimada Soomaaliland iyo goolistaageeda, taasi waa mid aan cidna aanan uga daba fariisanayn. arrimahaasoo waan jecelay insha allah taala dhowaan aan hagaajino. Dhowr goor waxaad ka shanqarisay meelo badan oo Yurub oo aad ka hadlaysay inayan si cadaalada ahayn qaybta golaha wasiiradu oo ay u badan tahay beel keliya, taa iyadaa dhawaqaagii ma noqday mid la aqbalay mise adigu haddii la aqbali waayo waa ka haraysaa faysal ahaan? maya arrimahan ka hadlinaya jirta hadaa ilaa dhawaana wax khayr badan maray doontaa
waxay somaliland ku midaysan tahay oo ku dhisantay oo furcad lagu heshiiyey 1990 in qaranimadii soomaaliya soo celiyo, in dadku isaamaxo, iyo in dowlad loo wada leeyahayo si cadaalada loo qaybsado ayaa lagu heshiiyey. Hadda waa raran tahay, waa waxa weye, waa markaa waa waxaan doonaya inaan saxno oo dib loogu soo noqdo saabaqaybsigii 1990 lagu qaybsaday magaalada goobama shirki lagu qabtay. Ayaan dhexdaas waxaad si weyn u diiday shirkii uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ee ka dhacayay magaalada Nairobi kuna saabsanaa maalgashiga. Maxaad ku saluugtay shirka isaga ee wasiirka inuu tagana aad ku diiday? Waa gartay, xaggee ka taagan tahay taa iyadaa hadda? Dadkii ka qayb galay shirkii Turkiga ka dhacay ee Soomaaliya iyo Soomaaliland, shirkiina waxaa lagu heshiiyey dhowr qodob ay ka mid ahaayeen in dib la isu soo noqdo oo wadahadallo kale la isugu yimaado. Taa iyadaa Faisal ahaan, maadaama goobjoog aad ahayd, ididiila intee la eg baad ka qabtaa shirka isaga ah in uu soo noqdo? Haddii uu soo noqdo, se waxa aad ka fili kartaa? Waa wax intee la eg? oo maxaa ka mid ah hadallada aad diidanta oo ka soo yeeraya? Waxaan ka wareeray maxaa ka weyn ahaa inuu ninka dhan ee mutacalimka ah ee halkan joogi jiray, ee halkan lagu marti gelin jiray, inuu yidhaaho maalin 18-kii May inuu yidhaaho caabifad baa la go-een isagoo og inuu wadankan jinosoid ka galay waxa ka dhacay dalka adduunka dhan ka garasan yahay. Waxay xasuusisaa calimahdigii ay isku beesha ahaa inay halkaa oran jiray halkan ku wuxuu ka bilaabay gobolada dhexe ee soo dedejiyey gooniistaga Soomaaliland oo kale xasuustaa. Marka arrimahaas waxaan jecel lahay inaanu review garayno la socodka ina walahadal in kala daaya. Marka inteebaad isleedahay Soomaaliland dadkeedu way isu soo dumi kartaa maadaama ay jiraan dad badan oo ka biya diidan? waa gartay, hadduu yahay nin diid ama qabiil diid, hadduu yahay
soo ma ahayn qofkaas inaad mar hore la kulantaan oo dadka iyaga aad wada hadal u bilowdaan oo aad furtaan? Horta ma qabiilku institution maaha, institution makaa la odhan karaa hay-adda, waan isafkara weynay, waa individually, qof kasta ma raali gelin kartid. Marka hadda waa koox ka mid a, laakiin koox kasta ahaatee waan jecelnahay inaan gogasha furno, madaxweyne hore u furay, imankana waxaa waxay nagu jirta qodobadan kadaala inaan ka jiri doono sidii dadka loo qanci lahaa, la dhegeysan lahaa, saami qaybsa lagu noqon lahaa, cadaan lagu soo noqon lahaa, aan doodi lahayn qofku waa in la doodaa. Hadduu anaga qanciyo yidhaha waxay nagu badan si aan gobol noqono iga raarido, ee waa qanci, laakiin horta waa in la isdhegeystaa maaha, laakiin in xalka Somaliland in laga doono xamar maaha. Adiga oo xisbi ah, haddii aad tiri maxkamad baa xukuntay oo xisbiga iyagii na kala goysay oo na kala xirtay, ahna Faisal Cali Waraabo oo muddo badan hawshan ku soo jiray, maxaad u malaynaysaa qofka kale oo dibadda jooga kalsooni intee la eg buu ku qabi karaa? Wallaahi marka aad arrintaasi aad bay xun tahay, waxay way dhaaftay, guryaha la isku soo dhacayo albaabada la jebinayaa, waxaan caadi ahaan jirin oo dadka waa la sii fogeynayaa. Waa arrimahan doonan ka hadalla haddaa ilaa dowladda madaxweynaha kala hadli doona insha allahu tacaala. Marka waxa weeye dee khaladaad ku dhacaya, laakiin khaladaadka waa in la saxaa. Waxaan ku tala jirayna wixii naga xun dhaca saxnaan doona insha allahu tacaala, anagoo miyir qabna, isdhegeysanina, istixgelinina, dastuurkayga eegina, sumcadiyada eegina, shacbigayga eegina, waan ka tashanaa arrimaha oo saxi doona insha allah. Xisbiyadiina mucaaradka ee Soomaaliland ka jira, ma waxaa sugtaan dowladdu markay khalad gadasho oo aad rabtaan inaad hadashaan, mase marka horeba khaladkaas inta uusan dhicin oo uusan imaan in laga wada hadlo laga hortaga haboon? Asxaabtii mucaaradkeedu waa tii la baabiyey, cudiyo cudur bay ahaayeen. Hadda waaqti doorashada dhacday, haddana weli waxa weeye waxaan ku jirnaa dib u habeynti, waan ku jirnaa oo maada wadankayga mucaarad ma jiraan ku waramee. Waxaan jecelnahay insha allahu tacaala in hadda mucaaradki nooleyna, waan jecelnahay insha allahu tacaala sidii aan badigiiba aan dowladdii cudur uga hornimay, in dowladda la wada caabiya oo imika see ku socoto, waa dabarlaan bay ku socotaa. Waxaan jecelnahay insha allahu tacaala inaanu golaha gurtida waxaa jirtay muddo kororsi. Muddo kororsiga isaga ah ka cudhaan xisbi aan xaggee ka joogtaan? Adduunka dhan baa kasoo tahay magaalada Soomaaliya, adduunka international community-ga waxyaalaha lagu criticize gareynaya ka mid ah la xaliyay labadiina guri oo arrin constitution baa la yidhi. Waxaa la yidhi doorashadiina ma ahayn doorasho hagaagsan, ma ahayn wixii aan ku faani jirta oo dhan meesha ka baxeen baa iyo waxyaalihi maadruta laygu haystay. Markaan marayay aan marayay magaalada saare international ka la hadliyay Addisababa iyo Nairobi, waa aragnaa waa unconstitutional, dastuurka waa la iska laabay. Markaa waa wax badan baa naga qaldan. Maanta dhibaatada iyo dibadda maaha, waa gudax. Waxaan jecelnahay insha allahu tacaala saxma. Haddaan u noqonno xagga qaramada midoobay iyo arrimaheeda, maadaama horey diyaaradii aad u joojiseen, haddana xafiiskii aad diideen, ma jirtaa wax albaaboo furan oo aad isleedahay idinka iyo qaramada midoobay waa ka wada hadli kartaan, maadaama la og yahay qaramada midoobay iyo awoodda maanta ay caalamka ku leedahay? Waxa weeye qaramada way joogaa, UNDP way joogtaa, WHO waa joogaa, hay-adihii way joogtaa, xafiiska siyaasadda ee dib u heshiisiinta iyo distoor fidinta iyo sharaba la dagaalanka, shaqooyinkaas waa anagu aanan ku jirin, iyo institution buildinga hay-adiska waa anagu waxaan 22 years baan nahay dawlad shaqeyso farshan garanaysa, kaasu baanu idhi nabadgelyo, halkaan shaqa kaaga ma baahna. Marka wax kaloo iyo intaan isku haysanaa ma jirto, waa xafiiskaas baan isku haysanay marka gaar ahaan, marka ma arko wax noo dhacayo dhibaata. Maadaama hadda ninkan ergiga gaarka oo hadda lasoo magacaabay waxyaabihii dhan isaga la isugu keenay, soo lagama yaabo marka inay idinka naftirkiina culays idiin keento marka laga hadlaya xagga bini aadanimada iyo mucaawinooyinka imaanaya? Anaga waa ogtahayo xoolaha 9 sano naga joojiyey, waan iska nooleen alxamdulilah rabbil caalamiin. Anaga waxaan maanta adduunka lacag lanaguma leh, waxaad ogaataa marka wax lagu siiyaba ina taladan lagula leeyahay. Waxaan maanta aamada u gaadhnaayo shirki ingiriiska u diidinaya aanan ugu habooneyn waxa weeye ina uma ilaahay mootaa inaan u daysanna ma jirto. Ilaahay baan u daysanay, ilaahayna shukrigaan ku badinna alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa lahayn ilaahay subxaana wa tacala xasbana allahu nicma alwakiil.
taasa ilaahay baa anagoo ku xidan nahay. waxaan bini aadamka sheegaysa agtida waa ka bini aadam, ilaahay baa guudle, ilaahay baa malika, ilaahay baa boqora, ilaahay baan ku xidhnay subxaana wa tacaala. Waxyaabaha uu la yimid ergeyga gaarka waxaa ka mid baa la leeyahay in la rabo Soomaaliland in ciidamada hadda magacooda la bedelay oo la yiri Unisom in la keeno, taa iyadaa ma jirtaa? taasi adaa jeefkaa ka keena waa sida jeceshii, haddaan ciidamo qaran baa jira, dagaalkama socda dhulkan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. waxaa iman kala weyday kii mareynka 1992 rector Hodara keeni waa ay ogeed oo markaan ku dhawaada goonistaaga. marka halkan waxaa la yidhaahaa bukhayrada nabadda ee geeska Afrika la ilaahaa, dhulka waa dhul nabada, waa dhulkaa barakaysan ee kuxiga, dhulkaa aan kuu soo shee afraadba weeye. wax Yuusuf noo imanaysa iyo ilaahay baan ilaahay naga keenay, ka baranayn ka baran ilaahay noo keenin askar shisheeye oo afrikaana oo dhulkayga timaada. ilaahay baan ingiriiska waa mid beriga ayaa caruurteeda ku dhalay, maanta ilaahay nooma keenay ingiriis afrikaan madow. Waa gartay, goormaa laga yaabaa Faisal Cali Waraabe, maadaama muddo dheer uu siyaasadda Soomaaliland uu ololeynayay, uu siyaasiyiinteedana uu ka mid ahaa, in uu siyaasadda ka fariisto? maalinta Soomaaliland xor ahaysay ixtiraafka insha allahu tacaala, wixii keenay way taagan yihiin. waa Soomaali marka meel aan ku ufsado iyo gacan wanaagsan oo hoggaan wanaagsan ilahay ka baxay subxaana wa tacaala. maalintaas waan buugayga qori doonaa insha allahu tacaala iyo taariikhdeeda oo nasan doonaa. ilaahay maalintaasa ka sugiya subxaana wa tacaala. laakiin intii Soomaaliland kolbaha ay codka tahay ay hawshi taagan tahay, agoorkiina waa sitaa, caafimaadka uu ficay alxamdulilah tacaala, waan wadaya shaqada. ugu dambeyntii maxaa dhiilay dadka ku dhagaysanaya, hadday Soomaaliland yihiin iyo hadday Soomaaliya yihiinba? waa walaal Soomaali way baabaday, madax uu inagu wada yaalla iska dhaafay Soomaaliland magaalada doondoonkeeda. xasan sheekh waxaan leeyahay xasan sheekhow, hawshaada waxa weeye waa Soomaaliya, Soomaaliya ka soo shaqee, aan kula shaqayno, aan gacan ku siino, aanu beeli ina heshiisiino. idinkoo weli heshiinin oo sidii aan ku heshiinay anagu beela heshiisiinay, aan dowladda ka baxda dhisnay, dowladdii baa horeysay, idinkoo dhexdeena weli aan heshiinin. waxaa batum abala sameeya dowladaha heshiiyeen, halaysa saamaxo, wixii dhacay halayska saamaxo, markaasay dowladda idii aan qaadaasaan. laakiin haddaad tirahaan aynu soo qabanay Soomaaliland aan dowlad dhisano oo muraaskiina uu yahay inaan Soomaaliland soo qabataan, weligii yaalin geed ma kaxaysaan. waxaan wax leeyahay Soomaali waa dad Soomaaliland gacan waxay ku jirtaa Soomaaliland, dadkeedii shisheeye gacanta kuma hayaan, waa wadda Soomaalka kaa jabuuto kale ah. aynu isku ducayno, waxaanu wada qabsano, aynu caruurteeni iyo caarkeeniiba badda iyo meel kasta yaacee aynu ka talino inay nabad dadkeeda helaan, si akilaka sharaab jijiya oo cirkaasi marisa gaarisa u aragteen. maanta labadii la isku daray baa uxun dadka, waxaana wax weeye hoggaansimo, hoggaan wanaagsan ilaahay na siiyo. anagu diyaar waxaan u nahay inaan Soomaaliya gacanta siino, oon u heshiisiino, gogasha u fidno, reerreer ugu shmidino, oon dhexda wixii yaalay aan dhameyno, aan diyaar u nahay. adoo raalli ah hadalkaaga baa su-aal iga soo dhexbaxday anoo rabay inaan gabagabeeyo. mis leedahay idinka iyo madaxweyne xasan inaad sidaas ku kala tegaysaan ama aad ku kala haraysaan? wallahi anagu xasan isaga noo baahan laga xasa waxaan leenahay cagaab dhulka dhig, waa reer Upper Chuba waa ka xanaaqsiiyey, reer magaalada Saigoro waa ka xanaaqsiiyey, Chuubooyinkii waa ka xanaaqsiiyey. anigu hadduu isagu isla moodo inuu isagu keli wax garanayo, waxay latahay khasaaro tahay. isaga maanta u baahan dadka aflagaadada ha joojiyo, abadaha xanafka ha joojiyo. Soomaaliya waa dal jira, caadifad waxaan ku tagnay, lixdankii waa caadifad ku tagnay oo waa tawsaxna, laakiin maanta caadimada ma waqri annaga iyo waxa isku mida Kosova iyo Bosnia wixii ku dhacay dadka ku dhacay. marka aynu naydhaho uu maxanuusiyo uu naydhaho maanta wax iyaga caadifada wey, waxa kelmadaasi kelmad aan weligay iloodi karna maha. magaabka hagaajisaa waa gartay adiga oo aan rabay inaan ku fasaxo. ugu dambeyntii ma laga yaabaa dadka reer Soomaaliland si uu hadalku u idlaado inaad afti ka qaadaan inay ka go-aan Soomaaliya iyo in kale? iyaga baa umay kaalaya isbaha isku sargareyso magaalada United Nations isku Afrikaan ku yimaado waa reer taasa ah. waxaan ka jecelnaa madaxii Soodaan sidi Timor kaalay hala qaade sidii Kubik Canada waa cayna waa diyaar baan taalnahay, diyaar baan umahay.
وقرتي لكن حق الصومالي واحد إنك جحر الملايبان ملاين يا شعب كصومالي إيه وحلا ويدينا يا مجران بس حلا ويدينا عدي ترى بس حلا ويدينا حقنا دوك أرك ما أرك دي شو كان من ملوغ روح أقولي هلا روح جيس ما حد بس حلا ويدينا أدوك ما نقدر كل واحد حلا ويدينا بس كده دوا على ويدينا ما وا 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 عقلي ما ود يعني وبدأ قال في كلام رياوي صومالي يا صومالي ويكل التجين وأنا بقالنا دولتي مركز تجنيد إلا بد قوشي نسيه سبحانه وتعالى ما بد ما نكون نولين مركان قرار هم بطيني وحالي هاي قولقين هاقا جيستا حلكو في دقيت ساري قولقين إلا هنا إذا كان قبط أدي أد بعض مهار سنتهاي كاسينا وحو أها قدومية حزبي قعود إساقو أوكو سوغان مقالة ده هرقيسة خد كالتلافن كأنو كو وريسانيني فيصل علي ورابي فيصل أدي أد بان كاقم هاد علنينا كاقب قادشة ده برنامشك waxaan filayaa inaad si wanaagsan uga bogateen warbixintii uu noo soo diray wariyahayaga Cabdi Shakuur Heybe ee magaalada Hargeysa uu nooga soo diray iyo wareysigii gudoomiyaha xisbiga Ucud oo isagoo ku sugan magaalada madaxda Soomaaliland ee Hargeysa aanu kula yeelanay Faisal Cali Waraabe haddana dadka ayaa waxaan rajaynayaa inaanu u fasaxi doono hadii Alle yiraahdo khadka balse marka hore laba shay ayaan ku codsanayaa oo inta badan dadka aan waydiisto taasoo ah marka hore qofka uu nala hadlayo inuu telefishinka iska gaabiyo si aanu isu maqalno iyo qof kasta oo hadlaya inuu isku dayo inuu anshaxa uu ilaaliyo oo uusan waxad guduba uusan cidna ku sameyn ama dadna uusan ku sameyn haddana waa khadkii ugu horeeyay salaamu calaykum Cabdi oo Londona وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أيوة والألكي ما شاء الله هرتك وآدي آدم أولا يسنى برغرامك ما شاء الله هرتك صامال لنا ودل رنحانتي آد آد أولا يسنى ودد إسكراميي ودد ماركتي إلهي وشرفي سدو إلهي وكشرفي أيغانا إسكو شرفين رنحانتي ودد ماركتي بيسك ودد وشقيه حقا تعليم تادان هدد حقا waxbarashada kale ta caafimaadka hadda fiirisid xagga biyaha xagga korontada yaani waa dal dhisan waa dawlad taagan weeye waa dad maartay aad iyo aad saan hore u soo sheegay waa dad yaani maartay iskaraamay run ahaantii annagana maanta run ahaantii Soomaaliya maanta dal fiirisid iska badaa meel kale bal meel soo ugu yaraan kaaga soo qaadahay maanta magaalada la yiraahdo caasimadda Muqdisho waxa ku nool ugu yaraan more than 3.5 million ba ku nool Muqdisho television qarna weyn u haysanaa laakiin maanta ma arkaysid yani hal daktar oo maanta magaalada Muqdisho soo fadhiisto oo dadka telefoonyada intuu ka qabto caafimaadkooda iyo maarta wax yani maarta si dadka halu doctor bas liiraahdo barnaamij noocaas basna xataa umaysan sameeyna anuu wuligeyga ma aanan fiirsan jirin kuma ahaantii Somaliland television kooda qaranka ah waayahan dambe markaan fiirsaday runtii waxaanu arkay dad kulley guul u soo hoyatay guulo kamid ah dadka Soomaaliyeed oo u soo hoyatay ayay kamid tahay marka yaana la xasidin walaalahan akhir Soomaaliland run ahaantii faraha aanu ka qaadno annaga maanta siyaasadeena maanta way u jeedna meesheenu kala mareyno xaaladda maanta inu ku suganahay way u jeedna meesha wali si mareysa ilaa hadda ah marka waa inaynu faraha ka qaadno dadkan waa inaynu anis yunsom waxa la yiraahdana waa inaysan ku degdegin hadda run ahaantii aan u tala ahaanteyda maanta yani waa in dadkan iyaga ah chance-kooda horta la siiyo annaga horta teena waa inay ka shaqeeyaan waa inaan horta aan annagu isku imaan ka bacdi Cabdi wax laga maarmahayo maahan walaalahayna naxir Soomaaliland adigu muddo shan sano kadib insha Allah inay isku dayaan inay siyaasadooda ay furfuraan si ma aragtay midnimadeenna ee Soomaalinimo aynu soo ceshano asalaamu calaykum aad iyo aad baad u mahadsantahay kaasina wuxuu ahaa Cabdi oo naga soo wacayay London ayuu ahaa inta uu sheegayna waa wax runtii qof kasta oo Soomaaliya Soomaaliland kaliya maahan ay tahay in uu ku amaano qof kastana wixii uu qabto ama uu qabsado waa in lagu amaano assalaamu calaykum maxamed oo Sweden ah ha ayo walaalkay okay walaal adaan ku sugeynaa maxamed okay walaal ma soo tahay television ka maxamed iska gaar telefoon ka la socdo maaliya walaal iyo taa kuma leeyahay taati wa fiicna walaalow horta markii hore aad ku salaamayshin adigii baad jaadiin isbarnaamijka
يعني أبي أتلو للسعودية إن حتى لي فيصل على ورابع يين قويل كيو يقول رياض هذا اللي يبا هايه إيه نورت والله يا الحمد لله رب العالمين أرت سومان لو أحفر بنو قبصتي وأحفر بنو لو ما أنت عن مقرات الحقيري كنو قبصتي إن أرت هالمر وح والله عيد ما بني كل شيء جيو إن لو يوم كوالكين يا سومان لان تاسو حالي مرة واحد سحافظ أحفر بقاعد مقرات على قري وحوي سومان لان إذا ما أحفر بنو كفن وين لا هاي ما سمال nibadgelyo darra ka jirta ma jirto oo demanta looga baqan karo inay dhibaato ka dhacdo waan waxaan aaminsanahay meelaha ay dhibaato ka dhacdo ayaa la keenaa ciidamada laakiin meelaha dhibaato ka jirin ciid ciidan iskuma keenayso ta kale waxaan ku hanbaliyeenayaa dawladdeeda sida ay uga xidhay hawada ee maxay salaay hay'adan qaranka midoobay waayo sababtay si qaranka midoobay Soomaaliya waa meesha kaliya timaad marka la dhigo iska Afrika ama Soomaaliya meesha la dhigo meesha ugu nibadgelyo badan ee dimuqraadiyad badan leh ee taas dadkeed إيه ما دو سومالي هوس كيسان محيط صلي ترى سومالي هلا جم مامرو لو حنو أركان تعدي أما محيط صلي عرقلة غي وده محيط صلي عقرمة المزوج مركاوا وقهم بليني وسير كيكا يد دولة دو وقهم بليني يا هذه كنا برنامج كاوا وقهم بليني لكن شين تي في كا تم سامي سو حكى سو قلا وحياة بعض ضد كمجران سان خال لقى وضعه إن الله وضع دبسان كرا مركاي دو كنا واحد كي على سنة لحد حال نقطان نقطة أو سومالي دو سنة نين عنها وشان شرسنا نين هيدو كلها تركينا محمد waxa rabay inaan ku weydiyo ee qancinta Soomaalida waa qaabkee qancinta aad rabtid maxaad saluugtay oo TV-ga ka soo gala TV-ga barnaamijyada horta qaar waxa ka soo gala horta wariyayaasha isku mid maaha walaal oo dadka lama wada dhalili karo oo bulshadu bilaabanka isku wada mid maaha qof kuna aragtida Ilaahay intu ka siiyay isku wada aragti maaha waxa jirta qof soo fariisanaya oo nin weyn oo saxafi ah nin weyn oo wariyaha wax wareysanaya nin weyn oo siyaasi ah wuxuu ku wareysanaya hab qabiil buu ku wareysanaya ama hab had deegaan buu ku weerarayaa moqti taalab tirkeedana ma qurux badna siyaasigu wuxuu matalayaa wadanku ka soo jeedo ma matalayo qabiil ma matalayo reer gaar ma matalayo adigu im gashiinaha wariyaha tahay ummada afka soomaaliya ka hadda soo dhanbad wariyaha tahay maanta ma oran kara siinay ciid iyo aan ayuu maxay sare matali karaya marka waxa jira rag fara badan oo marka soo fadhiisan saxaafiga ah saxaafad soo fadhiisan ku matalaya inay qabiilkooda u doodaan ama qabiilkooda maxay salay ay kulba siyaalaha faraad badan la ay ku weydiyeen ninka siyaasiga aad iyo aad baad maxamed ay u mahadsantahay kaasina wuxuu ahaa maxamed oo naga soo wacayay dalka Sweden waxaan filayaa barnaamijka intii ni daawanaysay inaad la socoteen intii aan la soconna barnaamijka waxa uu ku saabsanaa maanta barnaamijka Somaliland taasoo aanu laba qaybood u kala dhignay warbixin uu wariyahayga nooga soo diray magaalada Hargeysa iyo wareysi aanu la yeelanay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cud Faisal Cali Warabe السلام عليكم إبراهيم ونقص وعي بوتسوانا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شينا يا إبراهيم ولا نسو ما في عند الحمد لله كورا سومالي دينا بوتسوانا جوكتا أدو سعنا إله ونوكر كي صدا سكنا ونوكنا إله ونوكر هاي هاي أركت ذات ولا لو مرك مرك أركت إبراهيم خدك يا كاكو جو أيو وكحوم هاي kaasina wuxuu ahaa Ibrahim oo naga soo wacayay Botswana waa jeclaa in aan Ibrahim isureysano balse khadka oo go'ay awgiis ayuu Ibrahim uu ku baxay hadii khadka ay cid kale ku jirto barnaamijka ayaa ahaa sidii aan horey u sheegay waxa uu ku saabsanaa qaramada midoobay khilaafka soo kala dhaxgalay iyo Somaliland taasoo warbixin uu nooga soo diyaariyay wariyahayaga magaalada Hargeysa uu noo soo diray iyo wareysi aanu la yeelanay Faisal Cali Warabe oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cud taasoo wareysigaas u ahaa mid dheer oo dhinacyo badan taabanayay una badnaa inta badan Somaliland ee gudaheeda Ahmed oo Muqdisho assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh haye walaalkay wa maqlay walaal ninka siyaasiga wa maqlay warkiisa Faisal Cali Warabe haye aad iyo aad baan u maqlayay miyoon dadkaasi dadka shabay weeye meesha aan hadda anagu aan ku sugannahay ayadaa dadaal badan u baahan iyo heel badan iyo talooyin badan u baahan oo dhexdeedu xariban nimankaas inaan weli waxaan u malaynayaa aanan
inaan weli aysan ma taqaanaa inaan xafalad la gelin kaliyata ma taqaanaa laga shaqeeyo gudaha. marka kadib insha allahu wixii wada hadalah iyo soomaalinimo iyo midnimo in loo soo jeesado hadda dalka gudihiisaada kharidan ma garata. waa gartay markaad leedahay inaan xasarad la gelin, ma dad ama koox shaki kaaga jiraa jira inay rabto Soomaaliland inay xasarad geliso? maya Soomaaliland walaale waa dad wadaniyiina weeye, dad wadaniyiina weeye oo Soomaalinimada jecel. marka Soomaaliyadii hadda ma taqaanay koonfurta ayaaba kharidan ba oo ma taqaanay aad iyo aad u dhibaato badan ka jirta oo warbaahintu ay mataqaanaa xataa gudaha aan ku guuldaraysanay in mataqaanaay dowladdu raalli ka noqotay in maaragtay bal wax loo sheego oo dhiilo colaadeed iyo qabaa'il iyo annagiba sii kala tageyna marka tan gudaha shaqo u baahan. oo kala taga maxaa idinku wacan qoladiinan ee hadda koonfurta? wallaahi garan mayna miyahu waxaad moodaa Soomaaliya inaysan weli ka daalin dhibaatooyinkii iyo dagaaladii sokeeye. aad baan wax xumahay, aad iyo aad wax. waa mahadsan tahay axmed. kaasina waxaa axmed oo kasoo hadlayay magaalada muqdisho. daawadayaal, barnaamijkayga galabta sidii aan horey u sheegnayba waxa uu ku saabsan yahay Soomaaliland, taasoo ahaa barnaamijka anagu laba qaybood. qayb aanu ku wareysanay guddoomiyaha xisbiga ucud ee mucaaradka ah Faisal Cali Waraabe iyo warbixin wariyahayaga uu nooga soo diray magaalada muqdisho oo ku aadaneed booqashadii uu ku tegay wakiilka xoogayaha guud ee qaramada midoobay. assalaamu calaykum Faadumo oo Norway ah. assalaamu calaykum. calaykum salaam. ayo walaashay. ha walaal, waxaan doonayaa inaan ka barnaamijka qayb galo. waa ku furan tahay walaashay. assalaamu calaykum walaal, iska waran? waa fiicnahay walaashay, alxamdulillah. calaykum salaam. ha walaal, wax fiican baad ka hadasheen oo waddanka Soomaaliland aad ku ammaanteen, laakiin in yar ma isweydiiseen Soomaaliland heer way gaartay, laakiin waa only qabiil heer gaaray dadkii, laakiin eryadii joogay oo dadkoodii la kufsanaya la dhibaya taa ma ka hadasheen? ma tiraahdeen you did good job, but what afar is dhibaatada ay ku jiraan? weli maarta xitaa dadkiina mediumka baa khalad ku hadlaya Soomaaliland they are good, yes they are good, but where is the other people neighbor oo dhimanaya oo la dilaya oo la kufsanaya oo waddankooda laga haysto oo laga qaxay waddan dhan gobol dhan oo ku fahmi jirna oo laga qaatay? marka maxaa intaa yar xitaa uga hadli weydeen? goorbaad xaq ka fahmaysaa? aad iyo aad baad u mahadsan tahay. waxaan filayaa haddaad dhegaysatay wareysigii aanu la yeelanay Faisal Cali Waraabe inaad wax badan aad ka fahmi lahayd, balse qof walba aragtidiisa ayuu leeyahay. barnaamijka ayaa maanta waxa uu ku saabsanaa sida aad la socotiinba wareysiyadii aan la yeelanay guddoomiyaha ucud iyo warbixintiina looga soo diray magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan barnaamijkan aan ku soo qaadano mar walba markaas wixii taagan aan ugu talagalnay barnaamijka aad dadku in ay ka aragti bogtaan ama ay ka qaataan sawir guud waxa markaas taagan. assalaamu calaykum Saciid oo Suudaan naga soo wacaya. hello. assalaamu calaykum Saciid. waalaykum salaam. ayo walaalkay, aragtidaada? aragtidii haddii aan ka dhiito waddanka waalaykum salaam. aragtidii haddii aan ka hadlo Soomaaliland waa waddan oo aad hello waa ku maqlaa Saciid, adaan ku sugaynaa noo dhaqso. waa ka xumahay Saciid oo Suudaan kasoo hadlayay, isagana khadka taleefanka ayaa ka go-ay. dadka fogfog waxaad moodaa khadadkoodu in uu liito, dadku marka inala soo hadlayaanna bal codkooda xoogaa kor ha u qaadeen. qof kasta oo soo hadlayana waxaan rajaynayaa in uu inta badan uu xadgudubka uu iska jiro aragtidiisa uu dhiibto. assalaamu calaykum Khaalid oo naga soo wacaya magaalada Hargeysa. Khaalid. waxaan rabaa inaan barnaamijka ka qayb qaato. ayo Khaalid, waa ku furan tahay walaalkay. waa ku maqlaya marka hore waan salaamay Samson iyo Tadiyasha barnaamijka kale.
كاقادني ولالو ان وحن ربا ايلا مطبقة كقيب قاتو سمال لانا تكسو قادين عاوة ان حد خرطي وحا حلا يشي قبل والله حايد واكفسي باكسو عضو ديباتان وحن جعلان لها ولالو انادن او جوابين او اركتدا دا ديباتان جعلان لها ما يوحن معناها ما يشيقين ويجي قبل كيبا او اي ليل حي وديباتك تاقنت اي سمال لانا ولالو okay and iska dhaafo arinta mid qarnada midoobay iyo Somaliland wa ku maqalna si fiican baan ku maqlaa hadalkaaga wado okay waxaan markii hore ku taageersanahay Somaliland inay go'aan adag ka qaadato qarnada midoobay haye way waxaan ognahay ilaa iyo 2019kii dawladda Somaliland waxay u gudbisay een dawaaq ah in gooni isticmaalka lacrafo waa gartay marka waxaan u aragnaa in qaramada midoobay iyo dadka hadba haysta aanay dan ka lahayn Soomaaliland inay traafaan ama dhageystaan tooda inay marshaan mooyaane marka waxaan hadda dawladdeeda ku taageersanahay xamaas ilaayo in go'aan adag wixii danta Soomaaliland aan waafaqsanayn in iska diido oo uu noqon inuu macnaha ugu istaago waxay soo wadaan ay ugu sheegeen deeq inay macnaa u keenay Soomaaliland saawgannay waxay go'aamadooda ku marsiinayaan marka in shacabka Soomaaliland ee dalsiin dawladda go'aanka soo saarto ay ka soo horjeedo macnaa waxay ugu dhigaa Soomaaliland in shacabku wixii wax soo saarka gudaha ay kordhinayaan xataa ay ka maalmi karaan deeqaha ay dibadda iyo sometimes waxa dhacay UNDP oo kale waqtiga mucaawinka keenaysa dalka inay waqtiyada dalagu soo baxay beeralayda ay ku soo beegaan oo dadkii ku niyad jabiyaan wax soo saarka sameeyaysay marka waxaan u aragnaa inay khasaare weyn tahay mooyaan inaanay faa'iido Soomaaliland u wadin marka taasan dawladda ku tixgelinay bankaaga marka siyaasiyiintu ma u maleeyneysaa inay aragtidaas ay hadda adigu ay kula qabaan oo midaan ah xilliga beeraha ay soo gaayaan inta la keeno mucaawino si aan adigu taadi looga caajiso aan beertan ba loo beerin hawa wa shuru anoo inta badan gibilay baan joognaa iyo dhulaha waqti dhulka eriyada u dhow marka waxaan aragnaa in dadkii masaakiintii oo markaa beeralaydu ku baxeen oo midhihii ii geyn lahaa raashin dibadda laga keenay leeyahay waldeed baa masaakiintii loo bixinayaa waa gartay waa ka qaaday walaalow aad iyo aad baad u mahadsan tahay weli waxaanu dhexda kaga jirnaa barnaamijka iyagii caawa iyo somsaato oo ku saabsanaa Soomaaliland kaasoo aanu u kala dhignay laba qaybood qayb wareysi ah iyo qayb warbixin u wariyahayaga magaalada Hargeysa u nooga soo diray Cabdishakuur Heybe oo aanu dadka u soo bandhignay inta badanna waxay ay ku aadanayd khilaafkan oo hadda Soomaaliland iyo kasoo assalaamu calaykum khatro magister naga soo waciisa assalaamu calaykum calaykum salaam walaashay oo ku salaamay walaalo waa ka qaaday barnaamijka horta dib baan ka soo gaaray haye marka waxaan doonaa aragtideyda inaan ka dhiibto waa haye ku soo dhawaa walaashay waxaan horta ka leeyahay ninkan jabeed qurmaha ka dhaxaysiiyo waxaan awalba Soomaaliland caawimo may baahnayn caawimo cidmaysiin jirin imikana maxaan ku dhahday daxwoog uma baahnay imika dhisantay oo dal ay noqotayna uma baahna caawimo ma maqlaysa si fiican baan ku maqlaa wado waxa kale ka hadlayaa koonfur hadday noqotana intanay Soomaaliland daba socdaan in badan ka hadlayaa ma goy karaan iyo wax ma sabaysan karaan waxaan u sheegaynaa markii Cali Mahdi la dhisay xamar ayagu jabhada ahaayeen dawladda Cali Mahdi ay samaysteen may ka fikirin inay qoyi jiraan dad ama la tashan karo goonidooda samaysteen iyaga goostay madaxweyne magacaabeen hawlahooda qabsadeen maxay u soo baraarugeen 22 sano ama 22 sano maxay u soo baraarugeen waa qalad baan lagu arkaa awalba laba gobol ay si tagay baahayeen isanka ha qabsadaan wadankooda hagaajistaan kuwan tagay wax qabsadayna hawshaysayaan dee yahadan garabkeena la hagalo haddii aad su-aal ku weydiiyo idinka kolley adigu hadda hooyaa tahay hoyooyin badan baa jira wadamadii aanu aragnay oo kala go'ayna inta badan dhibta hoyooyinkay taabatay taa iyadaad ku seedo aragtaa walaa
هنا وحو ماركو أيه وحو ماركو هنا كالوغان مروح هنا هاي سكوديك بينون هاي مرس كودا قم بينون هاي سواف بينون هاي وح اللي وحنا أركم ملك ما له لغوك اللي تيجي مايو سياسة دهانو ما لغوك اللي دورك هيدا سوادات كي ويدا دشيم ويدا دقيان ويسوسعون ايان لكن وحا سياسة دهان با اللي سكو أسكرين اينين مركا قولاد النايم كدلاغي لا تنسلي دولة هايانو من حويني نمدي بي بحتين ووودن كي دولة نمدي بي بحتين وكالا مرسين وايان كونفور تاقا وقرت أهلي عدد ما سمتا وحا بحتين ادت كي وسو هليوبي ويمي شرولات ويمينا هلي مايان aad baad u mahadsantahay waxaan rajaynayaa labada qof oo ugu dambeeyaan u qaadanayna halkaas ayaanu barnaamijka ku soo xireyna hadii ay jirto cid khadka ku jirta taleefanka barnaamijkan oo aad aad uga barateen maalin walba oo khamiis ah habeenka jimcaha iyo maalin walba oo jimcaha habeenka sabtida soo gala oo numar walba ku soo qaadano markaas wixii taagan oo inta badan aan isku dayno inaannu dadka ku sino aragtida markaas jirto oo taagan si ay dadku laftirkood uga qaataan sawir umurahaasna aan u soo bandhigno si ay uga hadlaan oo aan rabno dadku Soomaaliyeed way hadlaan in ay hadalku uu noqdo mid aan wax ku qaybsano oo aanu ku kala leexano assalaamu calaykum wa wajale qofka ila hadlaya magacii waasmaan waxa kale raaw raaw Soomaali ma kasoo karay wajale karahan digmada wajale haye Ismaaciil aad iyo aad baad u mahadsantahay ku soo dhow barnaamijka aragtidaadana dhiibo walaal waxa weeyaan kulay barnaamijka kanaal baan kasoo garay waxaan weeyaan warkii intuu badnaa way dhaaftay waa garti waxaan weeyaan wadii Umar ka hadlay ma hanu kala hadlay waxa weeyaan qofka bil aalamka waxa weeyaan Ilaahay baa xisrad ka dhigay xisradaasina waxa weeyaan qofka bil aalamka uu ku tacadiyay ma aha kulay qof walaalkii waa garti waxaan weeyaan labada dhexmay Soomaaliya iyo Soomaaliland waa labada waxa weeyaan xaq iyo xuquuq uu isku leeyahay waa sax isla gaadadana ila kala tiistamee go aan waxa weeyaan taariikh waxa weeyaan waa dhowr iyo sadar oo dad ugu dambeeyay oo waqtiga qashin maraha waa garti taariikh badan oo waan hayaa Soomaaliland oo ka hayaa Soomaaliland oo ka hayaa haye waxa weeyaan laakiin Soomaaliya inay hadii jeer ka cadgiyo isla gaadad iyo meel u dhayn askar xilna culadu ma sii kordhiya waa run waxaana weeyaan dee qof waxa waa la kursaday iyo waxba lagu sameeyo wadanka waa ku noolaan meel loo dhinaca uma dhaasuuli BBC ma Soomaaliya la ka maqlaa sida BBC ma ka maqlaa waa garti waxa weeyaan laakiin afla gaadadii tacadigaada nabiga naga sameeyeen qofka laga sheego waxaan jirin maaha madaxweynaha iyagana waa ku taageersanaa fikirka iyo mowqifka iyo maamulka iyaga iyo waxa arrinta ay gaareen ee maqaaradu mudabay ee maqaarinta la dhaxtaala halka qolkiiba boqol baan ku taageersanahay arrimaha iyaga sida madaxweynuhu ku go'aamiyo anaga noogu dhantahay waxa weyn tacad iyo qof aflagaadana ku sameeyayna qofkii walaalahay naga sheeya laakiin nin walba halkiisa Ilaahay u barakeeyo aad iyo aad Ismaaciil balse waxaan rabay inaan ku weydiiyo maadaama nin dhalinyara waa tahay aad tir waxbaan hayaa haddana qofkii ugu dambeeyay ayaan qaadanaynaa maadaama la yiri Ismaaciil khadka uu ka baxay qofkii ugu dambeeyay khadka hadii uu ku jiro daawadayaal barnaamijka yagii on caawa oo ku saabsanaa arrimaha Soomaaliland iyo khilaafka soo kala dhaxgalay qaramada midoobay ayuu ahaa taaso Cabdiraxmaan Sweden waa qofkii ugu dambeeyay asalaamu calaykum Cabdiraxmaan alaykum salaam shiina oo ku salaamaya barnaamijka waa la socdaa waad maasan tahay barnaamijka daadinayso dadkii iga horeeyay baa warka dhameeyay anuu Soomaali laan baan ahay waayo anuu koobay sagaashankii Soomaali laan markay guaysay buucaan joogay marka waxa weeye Soomaali laan dayal kuma imane dhiig bay ku timi horta marka hore waa ku maqlaha waxa weeye dad baa dhintay dad baa soo naafoobay hooyooyin baa goblamay waxa weeye dadka Soomaaliyeed 1960 markii la isu tagay annagoo bilaa shuruudanu meesha keenay calanka annaga anaga kaga horeynay dhaadkii Juun hadaba faantay haye marka waxa weeye walaalahayaga Soomaaliyeed khayr baan u rajaynaynaa Soomaalinimo waa ogol lahay wanaag waa ogol lahay mustan muslimnahay waa soo dhaweynaynaa iminkaba burcay iyo hargeysa iyo boorama waa joogan xidimada korto waa dad Soomaaliyeed waa dad dhibaataysan ilaa isu naxariis waa waajibna saaran laakiin waxa weeye
meesha wixii yaala weli siyaasiyiinta soomaaliya xaqiiqda ismay sheegina dhalanteed bay isu sheegayaan. Waa gartay siyaasiyiinta soomaaliyeed waxay ku doodayaan annagu soomaaliya oo dhan baan cabdiraxmaan mas-uul ka nahay taa iyada soomaaliya maanta nina ma soomaaliya maanta wadarta way burburtay gudaan waa gaar bay taagan tahay jubbooyinka waxa ka dhacaya wadaragtaysa soomaaliland 22 sano inankii ku dhashay soomaaliland maanta waa 22 jir waa ku qaangaadhay waa ku guursaday waa ku dhalay markaa soomaaliyaba ma yaqaanaba ninaan soomaaliya aqoonba waan ku xukumayaa wax baan kuu yeedhinayaa wax soconaya maaha siyaasiyiinta soomaaliya waxaan leenahay xaqiiqdaa ka teginaya isu sheega waxaan kuu sheegaya dastuurka soomaaliya bacrimis geerood maalkii loodhan jiray soomaaliland kama mid ahayn dadkii saxay may ahayn dadkii wax ka dhisay may ahayn dastuurka qabyo qoraalka dee sanka qof aan kula dhisan sankan ka gelinaya ma socoto waxa weeye soomaaliya dhibaataday waddo waxay rabtaa dagaal sokeeyo 22 sano dambe ama 30 sano dambe sii socda waxa weeye in xaqiiqda laga wada hadlaa fiican ma xuma in la wada hadlo shir baa la galay madaxweynaha wadarka 18 May wuxuu ka lahaa caadifad baa idahaysa aan karana isagaa seexay in saxaafadda aan laysu marin hadallada media khaladka wuxuu gacantiisa ku seexay ba madaxweynihii dhamba ayuu burburiyey marka ma ninkaas oo kale oo waxba siyaasadii iyo wuxuu seexay ba aan kala garanayn ayaa wax hogaamin kara waad aragtaa koonfur xamar maanta ka dhacaysa bullaan waad aragtaa dadku kuwii lahaa maamul baa samaysana dastuurka u qoray qabyo qoraalka ayuu leeyahy ma samaysana tajubalaana oo dadkiis u hortaagan yahay dhaqaalihii soomaaliya lagu soo shubay isagu soo dhacaya wuxuu adeegsanayaa dhaqaalihii inuu hubsisto riirkooda ku hubaya waa hawiye maanta xamar hawiyaa jooga yaa la ku daraxa cabdiraxmaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijka iyagiina caawa waxaanu kusoo afjaraynaa intaas waxaanu ku saabsanaa khilaafka kasoo baxay qaramada midoobay ergeyga gaarka ee qaramada midoobay iyo Somaliland kaasoo ahaa markii loo sheegay inaan Somaliland wax xafiisa ergeyga iyo shaqaalihiisa aan laga siinaynin iyadoo khilaaf furan uu jiray oo ku saabsanaa hawada oo diyaaradaha calaamada qaramada midoobay leh aan loo ogolaan doonin inkastoo wasiirka arrimaha dibadda maruu maanta hadda saxaafadda la hadlayay hadalladiisu ay ka mid ahaayeen kuwa arrimaha bini-aadnimada u socda sida caafimaadka oo kale iyo in aan loo diidayn in ay yimaadaan Somaliland walow wadahadal ay arrimahaas oo dhan uu sheegay inay ka furan yihiin barnaamijkan caawa waxaa idiin daadihinayay anigoo cabdiraxmaan axmed guule tishiine waxaa igala qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucud ee Somaliland Faisal Cali Waraabe iyo Cabdishakuur Heybe oo warbixintaas hargeysa nooga soo diray iyo dadkii khadka taleefanka aragtidooda ku dhiibtay iyo kuwii uu ka go'ayay iyo intii uu soo gali waayey idil ahaantood waan u mahadcelinayaa intii barnaamijkan oo kale ah mar dambe aan ku kulmi doono anigoo cabdiraxmaan axmed guule tishiine baaxda farsamada Somalisaad idil ahaanteenba waxaan idinkaga tegaynaa ilaalada alle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu